gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan iyo Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro ayaa xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland la wadaagay shaqooyinka hor yaalla iyo waajibaadka looga baahan yahay inay qabtaan shanta sano ee ay golahaasi ku sugan yihiin. Gudoomiyaha xisbiga wadan ayaa tilmaamay in golaha ay hortaalla saddex shaqo oo ay ka mid yihiin inay dib ugu laabtaan shacabkii soo doortay, in ay dalka u sameeyaan xeerar cusub, iyo sidoo kale inay xaq u leeyihiin inay dib u eegis ku sameeyaan xeerarkii hore, iyo weliba inay la xisaabtamaan xukuumadda Soomaaliland. Taasi oo ah, buu yidhi, shaqada ugu muhiimsan ee golahani hortaalla. Gudoomiye Ciiro waxa uu xusay in ka xisbi ahaan ay la shaqeyn doonaan golaha wakiilada iyagoo iyagana looga baahan yahay shaqo wanaag. Baarlamaanka dawaydu iman doontaan si practically u qaban doontaan, laakiin saddex qodobba waa muhiimsan. Mid waxa weeye, waa la soo doortay wakiil. By definition, golaha wakiiladu waxa weeye golaha matalaya shacabka, dastuurkana ku qoran tahay, waa xubno la soo doortay oo matalaya shacabka, dastuurku saas u define gareynaya. Talabaad waxa weeye, dee waxaa tihiin xeer dejin waa qodobka labaad, oo waxaa laydinka waajibaa dee xeerarkii dalka inay u samaystaan xeerar. Waxaa kaloo golu xaq u leeyahay inuu dub u eego dhammaan xeerarkii hore jiray. Xeerarka marka la ansixiyo waa ka soo baxaa gaps. Marka golu xaq u leeyahay inuu xeer kasta, haddii dee gaps ka soo baxay, inay dub u eegaan oo soo jeediyaan kaabis iyo wax ka bedel. Xaq baan u leeyihiin xeer kasta mid la ansaxsan iyo mid aan asaxsanaynba oo eegi kartaandu. Marka waajibka saddexaad ee gobo kasta oo baarlamaan kasta laga filayo dunida maha idinka qura, waxa weeye the check and balance ama dabagalka xukuumadda, oo inaad ku kontaroolshaan xukuumadda hawsha ay qabato. Wada shaqayntu waxay waa waajib ee golayaasha qaranka. Wasiirada waa yeeli kartaa, waxaa weydiin kartaa xukuumaddu dee howlaha idiin keentana inaa hubisaanba waajibah. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga wadani u horena u soo noqday shirgudoonkii golaha wakiilada ee hore ayaa isbarbardhig ku sameeyey golaha cusub ee wakiilada Soomaaliland iyo golihii ka horreeyey, isagoo iftiimiyey in golahani uu ka fursado badan yahay golihii hore, maadaama buu yidhi ay haystaan xisbi la taliya iyo ururo la shaqayn doona. Waa sida uu hadalka u yidhi: anagu berigii aan nimi golaha wakiilada ana la soo doortay Soomaaliland way kortay, fursadahani ma jirin, cid wax loo sheegtay ma jirin, xisaab loo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanayn. Laakiin maanta institutionistkii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo wixii aqoontii idin soo gudbinaya, sansaf baa idin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, ogeyihii guud madaxii hadal qoraalkaa jooga, waasle waaya aragmo badan baa laydin soo gudbin doonaa inaad ka fadhiisa. Hadalkan ayuu gudoomiyaha xisbiga wadani ka jeediyey mar uu ka qayb galay kulan aqoon isweydaarsi oo magaalada Hargeysa loogu qabtay dhammaanba 28-ka mudane ee golaha wakiilada ee cusub ee Soomaaliland ee dhowaanta la doortay. Golahan cusub ee wakiilada Soomaaliland ayaa xarunta golahaasi fadhiisan doona kadib marka ay maxkamadda sare ansixiso natiijada doorashadii. Wala way jiraan 25 xildhibaan oo cabasho u gudbiyey maxkamadda oo dhageysiga dacwadooduna uu socdo. Sagal Cabdiraxmaan Axmed, Horyaal TV, Hargeysa.